بسم الله. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب الشرف تلي وأمرك لي موقال عصب برتنا دي قد إيغن إسان وأبرتيني وأبرتيني وأبرتين كل مجرني وأبرلنا في الشيال آذي آذي يدو مهد سنتين كسول أولا ولا ليال ملين كتش علي هاي الله أيام مهد سكالة مهد أن نسوكو بكرين كم بقي ميسان وين دوني دلما أنتد نبي الله محمد أين كسل لنا صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. عيد الأضحى ونكسن الحمد لله إلهي وحن كبرينا عافي ما تقب يعمر دير إنو قارسيه تيادة كلا كل جنب أين قصر لنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام قفول بقى ميشو تشوغو إلهي أكو حصوصته وايا إن رنتي قصة عجيب أه بان إذن شيريا قصة دان وقصو درين عجيب أحن بارسن دادكا قف كسته أو مقرن إسا صومالي نمو كجرته أما إسلام نمو كجرتنا معناه هو يدام قيسا واي هاي قصة هريبان أسيق ليا وحن ربعنا سي ترتيب وكسو قبي قبيه إن شاء الله نين لن يرى أو دادك أكتف كالغوت المال دادك معناها في فرعون أو آدك أشقية أو أقونت وحبرتا أو أيا قبر أي قرابة كريهين وأسكو قبيل لكن لبج في يوذو أسكو دو وي قبر أي إسبرتين مقالي وذا دقنائين قبر إنك هو قرس دي إلا يوحو كسيي عرور بكسي لبا قبر أوض مركي أولا شيء أيا واحد عضي إن أيا واحد عضي إن ننكي رف لين إن لوق القالية روف إن لوق القالية وصوب حيو وحوي مكانيا روف كيسيبا أهر قلي نكوا صوب حي يربو صوب قلي مدير أو كوبا با إسلام مركيبا وحوكو قولي استي إن شرعي لسيو مقران إسايهي بمعنى نوع أول لغو كان ما نوع كلو إسوديبي شرعي يسيبو هلي وحو دعوذي حاسكي سيبو كان صدي ودعوذي توبيو جي ودعوذ بو قبل آبي قبلو مركا لابا قبل آبي باي لهايد أورنو وكريمي صدح قبل آبي وضعتا مركا مدير إسوغو تشوغا والله بس سناء أيا إلهي وحو أهر قليل إن شرعي لسيو حاسكي سينا الله كانو arurti si yareerayd meeshi bayde way yareerayeen meeshu ku kor ilaahay amarkii ninkii shan gabdhood iyo laba wiil ayaa shay adigu macnaha shan gabdhood iyo laba wiil bay noqdeen arurti saddexda ma ahane inta kale waxay ku dhasheen yaro bay ku dhasheen qablihii ayaa de waaweynahay qablihii baa hana qaaday قبل هذه سوق كرين قبل هي لقمة دي ودن كي أجوعان أو يوروبا أي لقن كيس سكرع قبل دي حاس كيس أحد وحين غطي قف إن رنتي هوينك واكلي هايو ينك واكلي مركي هايو أنا أقولينه واكلي hooyo odayga caruurtiisa og waxan uu kala hadlayo ama waanaha duwaaniyo ama wuxuu sheega in uu caruurtiisa dantiisa ka hal kala hadlayo iyo hooyo aan dareemin waxa uu ninkani ka hadlayo oo si kale iyo wax kale iyo nooc kale iyo wax isaga muuqmuuqdaan hooyadaas sidan taariikhda ku hayo qof qalloocan أما معناها ده تاريخ ده إيغو الشيغي قف قلو عن ماي أهين أو قلو عن دلاتي ماي أهين لكن وحي أهيد قف مركي هوري نينكي هذا أدب عسن وعادية لكن وقتي إيه تشوي إيه بي أدي أي لحتمي إيه عرورتي هذا إيه قبل أي صاحب هاي وحوم بيكو ضياتي سيد الشيغي قبل مركي إسبدل
baa ku yimi xoogaa inay odaga madax adeegto, inaysan maaragtay nin iyo naag ilmowada korsanaya oo danta ubadkooda ka fikiraya aysan noqone, ilaahay qadartiisna de meesha way ku jirtay. Laakiin in ay noqoto hooyo ilmaheeda u jilicsano haddii uu yiraahdo xaliimo aabe fariiso, ay gabadhu saa tiraahdo inta saa u fiirso tiraahda gabadha iga maal u fiirso, istaag xaliimo, halkaa tag, qolkaa gal, waa inaa buwaagtaada lasoo baxda, casharka waa inuu ku noqotaa. Gabadhu may saaxiibadii baan aaday hadday tiraahdo hel faraha ka qaad, gabdhaha yaryarka abaa lagugu taagay, maxaad ka rabtaa? Dumar noocaasa baa jira oo aan ogolayn in ninku uu celiyo, ama haddii ay gabadhu tiraahdo waa baxayaa. Waxaa jira hooyo odagu markuu yidhaahdo joog, xaggee ku socotaa? iskuul baa leedahay, xilli dambe weeye ma bixi kartid, macnaha lixdii makhribnimo ee damacday inay baxdo oo meel aado, yidhaahdo dhaqan maaha, diin maaha, akhlaaq maaha, waa xilli dambe, lixdii habeennimo inaad cashadii isdiyaarisid oo chief berri baad iskuul leedahay, ay tiraahdo anaaba wuxuu dirsaday, ama gabadhu meeshaasi ku socotaa maxaa xurimada uga qaadaysaa? Sida haween badan oo noocaasna waa jiraan, bal muraayad qaado adiga laftigaaga idaawanaya, isfiiri noocaa ma tahay, noocaa ma tahay? Ilaa aabuhu iyo hooyadu waa macnaha waxa weeye waa macallimiin ilmaha tarbiyeynaya. Haddii marka ay wada tarbiyeyn waayaan oo gabadhu ay keligeed ku noqotona dhibaataa timaada, haddii nin keligii ku noqdona dhibaata aada u timaada. Laakiin inta badan markay isku mowqifka yihiin labadood waxba kama xumaadaan. Gabadhaasi allaha u raxmadee waxay ahayd gabar sida la sheegay caruurta la duuban, ninka caruurtii baa ka xumaatay, waana wada gabdho. Labada wiil baa ugu yaryar, gabdhihii baa iska soo daba kacay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ratiba ratiga ka horeeya sanqaadkiisu leeyahay. Markaas xiliyadii telefoonaha bilowday, Soomaaliya lala hadlaa, odaygii siiyey oo adeerka ugu aadanaa oo ay aabihiis xoogaa dee qaraabo kala ahaayeen, dhinac qaraabo ka ahaayeen, dhinacna isku jifi kora ahaayeen, walow ay laba kala yihiin oo Soomaaliya marka la joogo maxal magaalay wada degan yihiin, hal qabiil wey laakiin laba jifiyood bay kala yihiin, hadday isdilaan dil baa u dhexeeya, toogasha u dhexeysa labada reer. Laakiin aabayaashood xoogaa dhinac kale qaraabo ka yihiin, oo hooyooyinka iyo ayeeyooyin iyo meelaha isaga yimaadaan. Odaygu marka weligii saaxiib la ahaa, telefoono markii la helay wuxuu bilaabay inuu la hadlo ninkii, inuu odaygii la hadlo, yirahdo aabo, aabo la hadal gabadhii, caruurtii bay u haysataa, caruurtiina gaalo dhaqan gaalay raacaysa, haddii aan anigu iyo iyadu aan sida ay doonayso aan yeelo oo banaanka marana, ilmahani haddeeray fara ku taagan yihiin hore waa dhumayaan. Calaa kulli xaal, odaygu gabadhii buu hadal ku bilaabay, odaygii hadalka uu la hadlaayo bayna sii dhibsatayba, madaxtaag iyo waxay bilowday inay aada maaragtay aada. Si kasta ha ahaatee, gabar baa waxay gaartay 17 sano, 17 sano gabadhiisii ugu curad markay gaartay, wiil yar oo ciraaqiyaan ah oo diinta muslimka aan aabihiina haysan, hooyadiina haysan, isaguna haysan, bay baratay kii bay guriga la timi. Odaygii shaqo ku maqan yahay, gurigay la timi, waa loo sheegay odaygii, heblaayo nin dambe gurigayga ma keeni kartid, haddaa la timaadid ogow yaa weylag. Saaxiibkeed weeye waa nina isbarteen, maxaa ka rabtaa dookheeda, dadkan Soomaali maxay tahay, islaanti gabadheedii bay la duuban tahay, bimacnaa sax iyo qaladba iyaday kula duubnayd. Calaa kulli xaal, gabadhii koowaad carabkii
bay ma garanaysaay ninkii bay gabadhii uu rabaa la arkay dadkii soomaalida ahaade waa taqaaniin waa ceeb dhaqankii gaalada wax ku wanaagsan xataa dhaqanka gaalada xataa ilmahan uurka yeeshay ilmay u arkaan waa aada bay uga xumaanayaan macalimiintii waalidkii dhibaata uga timi adugu dhibaato badan baa halkaa kasoo baxday odaygii foolxumo iyo fadeexad soomaalida dhexdeedii uurka marka yeelatay oo gabadhi isku dhex daadatay baa kii ugu dambeysay ilmihii yarka ahaa oo macnaha uurkii gabadhii uurka ee uurkii ku siday iyo ilmaheedaba hooyadan iyo odagaan buu culayska soo fuulay gabar yaroo labaad baa iyaduna sidii si lamida iska bilowday inay nin madow galan meelahaasa inay iyaduna la socoto waa gabadha gabadhii ku xigtay tani markaas way dhashay laakiin ilaahay baaba ilmihii uurkiibuu ku dilay gabadhii waxaa laga soo saaray ilmihii oo meyd ah ninkiina ka har gabadhii saasay laakiin daaqada uga yara baxday tii kale nin kaley wadataa hadduu la hadlo islaantii iyadabay la safantahay naamiyaadan arkayntii hadda ninkii waa macnaha wuxuu taagan yahay marka isagii baa wuxuu gaaray heer inuu ku talagalo inuu isdilo oo naftu maaragtay dabaq inuu iska tuuro ceeb mid baa shalaysaa ka noqotay midii kale afrikaanka ba iska wadataa ilaahay uur kumaran waxba kumaran kama celin karo waa la hadlaa islaantii baa la duuban balaayo war adigaanu iska kaa dhex saaraynaa bay islaantu taaganta adigaan iska kaa dhex saaraynaa naga tag ciyaalkii iyo brogram iyo caruurtii inay kusoo afceliso oo odaygii yidhaahdaan dowladda inoo dhexa oo buuq iyo maaragta ay rabash keenaan bay gaartay islaantuna waa ku waafaqsantay tii saddexaad dariiqii bay raacday ninkii afrikaanka ahaa oo walaasheed watay mid kaloo afrikaan oo ka yar bay gabadha yariista ahayd okay tii weyney 18 bay gaartay oo awal ilmaha ku fakaday tii kaleeto waa 7 jir 16 jirkaa mid kale wadata reer ba'ayow yaa kule ayaa meesha ka dhacday reer ba'ayow yaa kule ninkii geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray caruurtii iyo naagtii iyo dadka inuu ilmihiisii ka haysto oo soomaaliya la tago buu ku fekeray qorshuu diyaarsaday marka kiiba maaha ninku maadaama uu soomaaliya markuu joogay nin aada active oo ahaa odaygu intuu la hadlaayey odaygu wuxuu iska ahaa nin maaragtay danyara lacago uu isku dabartay ninkaani buu u diray odayga lacagihii buu laba wiil uu dhalay buu meel ugu furay labadii wiil ayaa ilaahay u barakeeyey odaygu waxba ma haysan wuxuu iska ahaa dadka aan xoola waxba haysan oo fakhriga iska ah caruurtiisa iska korsaday gabadhaani usoo baxday gabadhu marka gabadhani ma aha mid reerka wax tarta ma aha laakiin wiilkii baa wuxuu u noqday maadaama odayga la sheergar la hadlo yidhahda aabuu la hadal kana aysan waxbana ka dhegeysanayn odayga haddana ninkaani wuxuu u noqday nin isagu reerkii wax tara odaygii lacagtii wiilka uu berigii hore u diray lacagtii baa labadii wiil ilaahay u barakeeyey waxay noqdeen dad hantiilayaal ah dhaqaalay ka sameeyeen labadii wiil caruur kale oo magaranaysa rag iyo dumar bale baa laga shaqo geliyey odaygii nabadoon imaamdiisu iska qaatay caruurtiisiibaa dadka magaalada wax ka ah magaaladii markaa deganaayeen dadka magaaladaas wax ka ah bay noqdeen caruurtiisi sababna yaa waana og yahay gabadhiisa inaan kumi uusan uga imaan ee dhinaca ninkaas ay wax uga yimaadeen waa yahay ninka caruurtii marka waagaas berigaas saasuu sameeyey welina waxbuu taraa oo dadka soomaaliya hadday hal iyo hindi haystaanba brogram waxaa iska jira inay dhahaan xaggay ka dhacday xaggay ka dhacday kuwan iyagoon ogeyn qurbaha jooga dhibaatada haysata iyo waxa haysta iyagoon ka warqabin waa yahay
si kastaba xaajaha ahaatee waxa dhacday in gabdhihii yaryarka ahaa xaaladoodii kusoo adkaatay ninkii magaranaysaa baaqul yar koomba yar ilaahay ciriir ah u geliyey program buu odayga kusoo akhriyey isaga iyo odaygiiba isla socda oo isafgashaday odaygu waa sodogiis in ay soomaaliya yimaadaan dalxiisu aadaan ilaahay amarkii qolyo waxaa jira deris ay yihiin soomaaliya islaamaha ay sheekaystaan labada islaamood ay wada sheekaystaan marka ninkaasi caruurtiisa wuu kaxeeyaa soomaaliyuu geeyaa wuu soo celiyaa tirabaka 4 jeer camal buu kaxeeyey oo soomaaliya geeyey oo soo celiyay waa nimay meel ka wada shaqeeyaan waa nimay isku mar soo galeen waa nimay caruurta isku mar keeneen kuwani daaqaday ka baxeen walow ninkan caruurtiisu yaryar yihiin iyo naagta fiican haysta caruurtiisu ay yaryar yihiin soomaaliyuuna geeya kuwani soomaali waa inkirsan yihiin soomaali kuma hadlaan balaayay la socdaan jinni fadeexad magaaladii in magac leh oo iska taqaanaa dhaqankii soomaaliyeed caruurtiina waxba aan oran karayn islaantuna ay sabab u tahay islaanta waxay baday marka almuhim ninkii allahu naxariistay waxay baday ciil aad u weyn waxaa dhacday marka wuxuu yidhi waynu baxaynaa soomaaliyaan aadaynaa dalxiis baan aadaynaa tii weyneyd oo markaa degtay oo sidii hore aan ahayn cidna aan la socon laakiin ah ratigii ugu horreeyey oo heeryada cunay macnaha ratigii ugu horreeyey oo isagu macnaha baabi'iyey ciyaalkan ilaa dariiqaanay wada mareene tan dariiqay martay bay kuwanina ka daba qaadeen ayaa xoogaa odaga usoo yaro roonaatay kuwii kaleetana daaqaday ka baxeen 4 gabdhood 5 buu dhalay 4 ka mid ah baa waxay iska noqdeen nooca ba'as islaantiina iyadaa hadda nooca ba'as la noqotay gabdhihii gabdhihii odagu lama hadli karo gabdhihii odagu waxba uma sheegi karo gabdhihii wax uu samayn karaa ninkii ma jirto ninkii barnaamijkaasu ka dhaadhiciyey inay safraan inay soomaaliya aadaan dalxiis inay u aadaan program noocaasi buu ka dhaadhiciyey odaygiina wuxuu yidhi imaada gabadhii deriska la ahaydna aada bay u sheekaystaan ninkeedii buu soo maray ninkeedii buu la hadlay wuxuu yidhi naadeerow caruurtaada waa adiga kaxeeya wanaagaasay ku nool yihiin anigana xaaladda caruurta way iga xun tahay inaan 2 bilood iyo soomaaliya kusoo hayaan rabaaye islaantaada waxaa tirahdaa u macay inay islaantayda waata la sheekaysatee la hadalo ha u macayso soomaaliya wanaag badan ha uga sheegto naa dhibaata ma jirto tani waxay taagan tahay finish waa laisku laayaa balaa ka taagan bay ku sheekaysaa marka tani wanaag ha uga sheegto walow aysan isku gobol aadin laakiin haddii la eego gobolka kuwaani aadaan iyo tan gobolka ay kasoo jeedo iyo ninkaani gobolkay tani kasoo jeedo baa ammaana oo aan dhibaataba ka jirin waa u sheegtay waa sheekaysteen waxay ku tiri inaa dhigayso anigu meeshaan aado maalin walba maxaa ka maqashaa haye kaa adigu aad aadaysid oo macnaha maaragtay kiina bay leedahay deegaankiina ma dhib baa ka jira maya maxaa ka sheekaynaysa qurux naxariis jawi fiican hil fresha caana fresha jawi fiican dadkii baan soo arkay asxaabtiiba dee wanaag bay uga sheegtay markay dhibka kala hadasho bay saa ugu dhigtaa laakiin inta kale wanaag bay uga sheegtay islaantii xoogaa islaantaasina way jeclaysiisay qadar rabbina meesha way ka qoran tahay hadii qofka hadii kiiskiisu dhamaado cidina ma celin karto calafkiisu dhamaado nadaamkii adigu gabadhii way la hadashay si fiican bay ula sheekaysatay odaga aabaheedii wuu ogyahay ninkii waxaa jira marka guri 3 qol ah oo isku go'an
buu dhisay oo uga dhisan gobolka uu degan yahay. Reerka waa ka ogolaadeen 7 caruur ahayd, 2 wiil oo yaryaraa iyo 5 gabdhoodba iyo hooyadood iyo isagiiba diyaarad buu caynku ku ayuuqay, macnaha diyaaraddii buu jaray buf. Reerkii waa dhaqaajiyeen. Hadday dhaqaajiyeen, waa tageen. Markay tageen, asbuuc markay joogeen, oo ma garanaysaayey uu dhaqankii iyo isagu wuxuu ku fikiray inuu dhaqankii iyo wax tustuso oo maaragtay diin iyo qur-aan iyo af soomaali iyo sheeko noocaas. Markaas wuxuu ku talagalay in ay joogaan islaantii, wuxuu yidhi waa joogi doontaan. Marka wuxuu ka qaatay baasaboorradii iyo wixii oo dhan buu ka qaatay, wuxuu rabay inay joogaan. Wuxuu yidhi waad joogaysaan, barteeda islaantii ka bilowday, meeshaan kulaylkeeda ma rabno, joogi maynaba. Hoos buu ula hadlay, si tartiib ula hadlay, walaalay waa ogtahay dhibaatadaynu soo marnay, gabadheena dhibka ku dhacday, kuwani waxay ku jireen iyo fisqigii balaayaday dhex fadhiyeen oo aynaan ka celin karin. Dad muslimiin waynu nahay, waa inaynu caruurta diinta barnaa, waa inaynu joognaa ugu yaraan 2 sano. Waa inay joogaan caruurta, iyo adigu waa joogtaan, anaa baxaya. Se ku joogayaabay tiri waa la dirirtay, buuqiyo dagaal bay ku samaysay. Ninkan wixii hore baa ku soo kacay, aabaheedu u tegey. Aabaheedu wuxuu ku yidhi isagoo caraysan, aabaheedu u tegey wuxuu yidhi iga soo garsaar, maanta Soomaaliyan joogaa, la hadal. 2 sano waa inay joogaan caruurtan, weliba waardiyaan u samaynayaa meel inay soo dhaqaaqi karin. Igala hadal gabadha, waa inay aqbashaa, sababtoo ah mid baa nin caraba oo bahalkii muxuu ahaa ciraaqiya oo weliba aan muslin ahayn baa ilma ka dhalay. Ilaahay baan hadda nagu soo darin, annaga unbuu nahornaan lahaayo maalinkii uurka yeelatay oo kala daadatay baa ugu dambeysay. Ilaahay baa isku dilay, ilma mayday dhashay. Sidaa daraaddeed 2 ka dambeeyey, caruurtii ka dambeysay 3 baa kasii dambeysay, 3 dariiqa bay raaceen. Afrikaan, Pakistan, Afrikaan, Afrika bay wataan. Xataa Soomaali baa lay qaatay. Noloshii noocaas ahayd oo gaalnimada ahayd bay ugu wadaa. La hadal, aaboo la hadal. Odagaa dhex galay, odagaa si gaara u og. Odagii gabadha marka hooyadeed waa dhimatay, odagu waa la hadlay, Allah u naxariisto. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi maandhay ogolo, wallaahi baanan joogin bay tiri. Baasaboorradii waxay igasi bil xataa joogi mayno, waa noqonayna annagu waxaa noogu sheekaynaya. Odagu wuxuu yidhi maxaa kaa qaldan, dhibaatada noocaas miis ku soo marin, beentiis weeye bay tiri. Wax ka jiraan ma jiraan. Caruurtan af soomaali ba garan mayso, odagu wuu la hadlayaa, af soomaali buu kula hadlayaa, ugu jawaabi mayaan. Luuqadda ay barteen bay ugu jawaabayaan, soomaali dhanba kumaba hadlaanba caruurta. Maamaley caruurta hadduu caawi baritan ugu weyn ilaa kuwa ugu yarar waa isku mid, hadduu af soomaali kula hadla way fahmayaan. Laakiin jawaabtoodii hee afwaa kane mayla ka aamay miyahay. Caruurtii odaygu markuu la hadlo lahjad kale iyo luuqad kale ugu jawaabayaan, laakiin soomaaligii waa fahmayaan. Wax ka qaldani ma jiraan, wax kastuu sheego waa yaqaanaan. Wax yaryar mooyaane, sababtoo aabahoodii wax kale aabahood kulama hadli jirin, luqad soomaali kula hadli jirin, iyaguna inay kula hadlaan soomaali isku midii jirin. Gabadhii odagii waa la hadlay, isagii waa la hadlay, si kasta waa yar. Wuxuu dacwooday 2 walaalaheed ahaa oo nimankii macquulka ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi walaalayaalow, xaaladaasaa jirta, dhibaataasa igu dhacday, gacma geel jiray, hoos baa loo dhaqaa, caruurta waxaa tihiin waalidkood.
هذي مانت إذن قبسان الله حيد أنيجي أين نشوفين لكن إذن كوجبت ولا شيء نلص عض حضي على حيد أريمها أنكشة كاني حضي على حيد كورما محا إذن إذن محا إذن مر والله ما ذحين كقول لها شكلنا عسيري لحد قبل إبي أوي ماذا واحد هنا الله ألمي عروتان ما يبيتري أيوتا يسعتي كان يجيل ببب بد إلهي بي شحري حضي بد إلهي شحري كتاك ورقبلي وكما دحويني ما لينيو اسكعيل مع الأضيق وحوي رماندو ما دام أي ديد انتهي علي بوق بدن يدي بويمي وابري عرطوا قالوا بين واوغي تاغد ديك بحن لغد ميقانا ولالي تشوقي بما يتري باس بوردي أبي هذا أتكتي واحد يتري باس بوردي هدي دين إغسين أني جيسك أحب أنه هقاق ميان أني جي عرطوا باس بوردي إساقا قاتي هلسي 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 هذا يقول كي بويا روحي روحي هذا قبل يهير كاسي تاغن تهي قفتن نقف أحمق ليسا ما أهن وحكي شيء جرتي بان أركا ما عنده إن بل هذا هو أدمري أنا هو الله الله أدمري أو أدل هذا بمعنى ويا هو جو أنبو بجاري بني كان أضيع مركي أتمي أو ساعة كتري هبين كي جرجو تجي مرن يقيلو يشدو يعرو تير أركا هيدا الله هذا شيء كوك عصي أو أنا جمر من هنا نشوف الكاس إلو غضو دي عمرتين قارو إيدا قارو مقرانيسا باسو بورو دي دي نسي قار باوحي اللين بولس كان كوزو شيئين على بسك اللين مبقو ميلة تشوغو ميلة تايموغ نين كان هبين كي قولو مركي أرين تاسكا قد أحضي صبح نمد يوبح كوا بيرتمو أتغي waxaan rabaa inuu yiri toray acaya ah oo ilaahay xalkeedu og yahay ituma hal toray ah oo ilaahay xalkeedu og yahay buu utumay ma galat haduu utumay toraydi hadii loo tumay lacagtii buu farta ka saaray iyo siyaado dukaan bay u yaalleen baasboorad meel buu dhigtay oo gabadha walaalkeed buu awalba u dhiibay meel kale ma geyn وير خان الدقيق جلي إيش صار بير بحالهم حاد عاي ما إيش صار بير بس أنا قلنا إنا عمل وكسر قاطعي هل كانوا صادقت قلوا جنشل ويهاس وكحرتي عصاق قاطع بهالكيسي بس بور كيسي كيسي بقبل عاي بالكي كواد بوشري تسوي بودي لا أنا قلت ويريان لون تكاجلني واتشري عيال كواكل بودين أبوه واش عمل كيسي بقبل أبوه واكل شري تيكا كيكلا كيكلا توري سأقولي واكل جاء كل جود أبوه وريري عمل قل قل كهالقلبي من دين واسده كل جود قبله يلبدي ويل قلب يكو عرر قل كان غيبتي كشان واكو حرق قفتي كلام كله يدي بصهرتي جيس بو أنت كقبل أبوه بو جيس كله كجي سيدو باسا بوركا اوكالا جاحي بو ايدين اوكالا دلاعي واو على شباك صدع ذا على اي كل حال قبل اي واحد يمتي الله نحرص واسلانتي وينيد باشي او ليقلي ايالكي قرقي كحرين قيلة هو يوضو مقليين اي باهالكا كنجيلكي بو سيحري maashi sawow wato oo dhig leeb u tagay odaygii buu tagay reerka gabadhaani ka dhalatay iyo isaga reerkiisa isaga aabihiisa jooga ilmaadeersiisa jooga walaalihiisa jooga dadkiisa oo dhan ba jooga isaga laftigiisa waxana ka dhaxaysa idii reerkan hadii qof laga dilo qofka kale waa loo tooganaya war male lagama wada hadlo hatta isma weydiiyo حبض واسكت تقان سوماليا مين قري فرت فرتينية هذا حبض كفا كتر لش أو ماليك قلنا عليه حتى أوسن جراني إن الله له قفر له قل كه كشري أتكت أو إنتي وإن لو تكت حتى
xeer noocaas oo baas baa u yaalay oo aan la eegin xataa ka maamiya mise waa ukas macnaha ma loola kacayay mise loolama kacayn odaygii buu u tegey mindidii buu wataa oo dhiig leh maryihiisa dhiig baa ku yaal wuxuu yidhi mindidaan ma aragta ahaa gabadhaadii baan ku soo dilay waana dhimatay anigana waxaan kaa rabaa inaad qisaastid odaygii dhiigga ku yaal ninkan waa arkay toorayda waa arkay waa yaabay wiil yar oo 14 jira baa dhinac fadhiya oo odayga la jooga markaa odaygu ishuu weysaysanayay inuu baxo oo masaajidka aada buu rabay guriguna ugu soo galay intaasoona u sheegay intaa markuu u sheegay wuxuu yidhi okay mindida iska dhig shaydaanka iska naar fariiso waxaa ii sheegaysaa ma runbaa haa okay buu yidhi soo bax gurigaan gal qolkii odayga qolkiisii buu geliyay korku kaga soo xiray cunugii yarka ahaa oo 14 jirka ahaa oo maqlayay buu yidhi waryaa may maqlaysaa intaas baan kaa jarayaa intaas hal qof haddii wixii ninkaasi igu yidhaa qof u sheegtid guriga aabe buu ku jiraana haddii hal qof aa ku tiraahdid ogow adaa maqane tag qolkaaga gal seexo cunugu yarka wuu iska dhaqaaqay qolkiisu iska galay odagaanina waa nin aada u kulul odaga gabadha dhalay waa nin kulul laakiin waa nin dabeecad fiican oo aada u macaan laakiin waa macnaha waa dadka ciyaalku ay ka baqaan odayaal baa jira caruurtooda dee aada ay uga baqaan oo edbista waa kuwaas weeye cunugii qolkii buu galay odaygii waa soo baxay gurigii buu yimi gurigii hadduu yimi gabadhii waa meyd innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun wuxuu ninku sheegay waa run waa meyd caruurtii waxay ku jiraan gurigay ku xiran yihiin laba qol baan kusoo kala xiray buu yidhi iyaduna daydkii taalla saasuu ugu sheegay caruurtii yareerka ahayd markuu arkay inay qolka ku jiraan muu furin odaygii isla markiiba wuxuu wacay walaalaheed oo de dadkii xogogaalka ahaa ah waa yimaadeen meesha waxay arkeen baasaboorradii oo jarjaran gabadhii meydkeeda waa meesha laga qaaday dhagaxaa la saaray isbitaalkaa lageeyay dhagaxaa la saaray gabadhii soomaaliga wuu iska taqaanaaye ninkii mee ninkii hala raajo maxaa loo raadsanayaa buu odagu bilaabay sabab maxaa loo raadsanayaa gabadha uu dilay waa dhimatay gabadhii haddii meeshii laga qaaday oo wixii la dhaqay ciyaalkan ciyaal qurba ka yimi weeye la dhaqay wixii la nadiifiyey meeshii dhiiggii kadib baa ciyaalkii laga furay guriga laakiin wuxoo dhan way ogyihiin sanqartay maqlayeen qayladay maqlayeen adaarkiiyo taahay maqlayeen ma fahmaysa ciyaalkii abtigood baa la joogaa subaxnimadii gabadhii waa lasoo aasay odaga habeenkii qolkiibuu wiilkii ugu tegey qof og ma jiro cunugaa yarka amooyaane cunugiina iska seexay teeda kale ninkaana hadalkuu sheegaya wuu maqlayaa cunugu laakiin maba si fiicanba uma fahansana wuxuu ninkaani ka hadlayay inay run tahay inay been tahay wuu iska dhacay cunugu iska seexday odaygii waa yimi waa sheekaysteen waxaanu horta gabadheydii baa dishay labada reerna waa ogtahay waxaa u dhaxaysa qisaas anuu ku dili maayo waxna kuu sheegan mayo laakiin sida aad yeeshay si wanaagsan may ahay iska seexo.
أدوك ويلكي ساس بكو عفي already سبحان ماذي قبل إيوه الله سواء عصي هبين كي ساس يقول عضي سبحان ماذي قبل لغا حي هبين كي سارنيد سبحان ذي كفانت هذا الله جري قبل إيوه الله عصي مقالة دي المساء سكوريكتي وي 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 مالكي بضايقي خيري هو يسوي مادين وعلى وضح الله قلوا أدوك شوكا cunugii yarka ahaa oo 14 jirka ahaa baa wuxuu sheegay oo dadkii u sheegay ninkii gabadha dilay inuu joogo guriga odayga ku jiro dadka uu sheegay waxay ahaayeen walaalihiis cunuga walaalihiis bay ahaayeen wiilashii waa yimaadeen gurigii bay yimaadeen way arkeen xaqiiq weyn ninkii gurigu jooga aabahooday la hadleen waxay dhaheen aabe shir iyo waxba talbaa wada hadlaya ninkii gacan ku dhiiglahaana gurigu ku joogaa maxay tahay macnahaas danta aa ka leeday maxay tahay marka saddex nin bay ahaayeen nin baa wuxuu yidhi qori baan doonanayaa waa dilayaa ninka walaashay dilay labana waxay dhaheenno xikmadda iyo aabe danta uu guriga ninkan u keenay baa jirta aynu ogaano xaaladana way ogaayeen oo in ishaystaan reerkan oo dhibaato badan ka dhex dhacday way ogaayeen kiisidii baa lagu ceshay odaygii baa la wacay odaygii waxa la yidhi aabe bal qisada nooga sheekee dad baada baabuloysaa shir baada baabuloysaa in tol ka wada hadlaan baa doonaysaa ninkiina guriga ku jira arrintii waa la ogaaday odayga gurigiisa inuu joogo ilaa warkii ilmaha yarka ay ogaa wax qabsoomaaya maaha kuwaan iyaga ugu horyimi maahaane magaalada lan olred waa laga ogaaday ninkii lama hayo ninkii lama hayo ninkii gabadhuu dilay ha la soo qabta ha la doono baa la lahaa laakiin waxa la yidhi gurigu joogaa odaygii baa tolkii u yeeleen wiilashii horta wiilashii ba odaygu la hadlay wuxuu yidhi ninkani markuu soo dilay isla markiiba aanu iyim hadalku igu yidhina wuxuu ahaa adeer gabadhii waa dilay anigana ha lay qisaaso caruurtaa yaryarka ah si ay u badbaado oo ay gaalnimo uga badbaado sidaa daraaddeed ninkani gabadhaateedii baa soo gashay mana dhaafteen maanta ilaahay baa ku sababay aniga cafis buu iga yahay diyadeeda gabadhaydana aniga anigaa leh macnaha dhiiggeeda anigaa leh macnaha qisaasteeda anigaa leh cafis buu iga yahay qof idinka idinka mid ah adugu 14 nin buu dhalay qof idinka idinka mid ah oo la hadli karaa xataa ma jiro tolkana ana isugu yeeray labadiinnaan waardiya ahaanaysaan waa inaan idina ninkaanu imaan yaa laga waardiinayaa wiilashii kale oo soo maqlay oo midba mar guriga kusoo ordayo moogtahay waa ilaalinaysaan tolkana shirkaasaan aadaya adigoo calaa iyo kulli xaal shir guud baa laysugu yimi adigu bartii buu ku cadeeyey wuxuu yidhi ninkaasi gabadha waa dilay ilaahay baa ku sababay laakiin maanta anuu gacanteeda ku jiraa cafis buuna iga yahay diyo xataa aan u haystaa ma jiro xataa diyo kama rabo konton halaad oo magteediya baan xaq u lahaa haddii aan qisaasta cafiyo laakiin xataa diyo kama rabo waana cafi haw laba talo laba jifiyoodo bulaan baa meesha ka dhex yaalay waa la hugmay meesha waa lagu hugmay hadda nin walba waxaa la yidhi xaq isagaa ula ninkaa nin ku dhiiran kara oo dili karaa ma jiro ninkii dila waa loo dilayaabaa meesha taal qof dili karaa ma jiro sheekadii adigu maalinkii koowaad ilaa muddo asbuuc ah buu odayga la joogay kadib sheekadii waa isku dhammaatay
caruurtiisii de hooyadood isagaa dilay. Dantu waxay khasabtay wixii ka jeexjeex, waxay siteen ka jeexjeex inay labiskii caadiga ahaa uu ku kari waayey oo dadka magaaladu siteen iyo muslimiinta oo xataa isagoo keenay ay leedahay udaa iyagaa go'aankooda leh ay habartu taagnayd islaantu iyagaa go'aankooda allahu naxariistay iyagaa cargabdhahani go'aankooda leh udaa labiskooda maxay u saarsanayaan masar annagu dhibaatiyo kulayl nagu hayaaye daa isaga daa ay lahayd allahu naxariistay sida laga sheegay calaa iyo kulli xaal odaygii markaas uu caruurtii bedelay oo diin iyo waxbarasho iyo ma garanaysa sheekadaas muddo sanawaad abaa kasoo wareegtay bimacnaa sanooyin badan ayaa kasoo wareegtay waana dhammaatay ninkii caruurtiisii buu iska korsaday xataa waxay dantu ka liftay nimankii seediyadiisaha oo uu gabadha dilay walaashooda ahayd in ay xoolihii iyagu ay haysteen in ay iyagu markaa u xoolo jareen oo qaar ay siiyeen xoolihii ka mid ah sababtuna wax kale ma ahayn xoolo nimankii ganacsato waaweyn bay noqdeen magaalada ragga ugu ka sheegan oo hantida badan haysta aad u hantida badan bay noqdeen xoolahaas waxay ka yimaadeen ninkan laftigiisa ninkiina wixii uu qurbaha ku hayday qurbihii maba ku noqon karo ilmihiisiina waa joogaan xoolana wuxuu ka haystaa gurigaas shilin kale ma haysto ciil uunbaa waxaan ku kalifay inuu noqduu rabay oo ma garanaysaa isagu usoo shaqeeya caruurtuna halkan joogto gabadhu iyadaa teedii soo gashay allahu naxariistay ka diiday iyagii baa marka xoolihii u xufgooyey oo ganacsi gacanta u geliyey ilaahay ganacsigiisii wuu barakeeyey caruurtiina sidaasay waxay gabdhihii iyo ku noqdeen daldalkoodii jooga oo dib aan waddankii qof ka midihi ugu soo noqon odaygii iyo ciyaalkii kulliba arrintu arrin fiican maaha sababtoo ah qof muslimna in la dilo wax fiican maaha laakiin aad baan qisadan uga meermeeray laakiin waxaan eegay oo keliya in ay wacyigelin tahay in hooyadu ay dayso aabuhu marka uu caruurta edbinayo pointiga ugu muhiimsan oo laga dhaxlayo baa waxay tahay hooyadu inay dayso sababtoo ah hooyadu hadday ilmaha caydo ama canaanato ama wax intuu qaban waayo ay xataa nabar ku tuurto ilaahu mindi may ku halgaado tusaale ahaan waa mindi miyaa wax qof lagu tuura ah hadday ku tuurto oo la weydo xataa ilmuhu odayga oo yidhahda wariyaadaa odayga uga daran macnaha taasa uga cabsi badan waana wax ilaahay ku abuuray ee maba ahaba wax iska keenkeen iyo ma aha diliin uu dilo ma aha laakiin islaanta hadalkeeda iyo odayga hadalkiisa mar walba odayga hadalkiisaay maqlaan caruurta oo aada uga cabsadaan waana wax ilaahay ugu abuuray waxa weeye marka sababta aan usoo gudbiyey waa waxay tahay qisadan wax wanaagsan maaha laakiin pointigaas in loo daayo oo hooyadu ay ogaato caruurta aabuhu inuu mas-uuliyad xooglina ka saaran tahay cabsida weynina ay caruurta kaga jirto dhinaca aabaha hadday isku mowqif ahaan lahaayeenna dhibaatadaasi ma timaadeen caruurtuna waa toosi lahay caruurtii aan af soomaaliga aqoon oo dadka waaweyn ahaa oo noocay doonaan samaynayay dee af soomaaligii barte la guursay oo ubad dhale waddankoodii bay joogaan taasaan kusoo gabagabaynayaa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu nooli kulanta